bara sabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin tiin barooyin mudaba safar shaqo kaga maqnaa gobolka ayaa kadib habeenkii xalayto uu soo laabtay wuxuu maanta uu saxaafada kula hadlay xafiiskiisa ugu horeyn ka waramay safarkii uu ku maqnaayo waxyaabaha uga soo qabsomay safarkaygii hawl badan oo gobolka ka dhacayd baan ugu maqnayn intoodii badnaydna way noo soo hagaagtay hawshan ugu muhiimsanayd waxa ahayd tii madaarka waxaanu ballan qaadnay madaarka inaan bisha koodeeda furanayno fadihii wuuna soo siiyey maareeyihii hay-addu waxaa kaloo noogu deeqay inuu noo sameeyo 300 iyo inaanu soo qiimeysano fensinkii lagu wareejinay garoonka hawshaas hawlaha guud baanu kaga noo qiimeynaysay wasaaradda caafimaadka oo shaqaalaheedu noogu yar qeyla badnaa 8 baanu soo helay waxbarashada waanu ka soo dhammaysanay waxay nagaga xidhnaa deylkii jaamacadda oo 600 million oo Soomaaliland inoogu jirtay iyona qandaraaskii waa la bixiyey nin axmed diirile jaamacadda halkaa ka dhisay baa helay wasaaradihii bilaa xafiisada ahaa waanu marmaray dhammaantood sanadka cusub ama in xafiis loo helo ama in loo kareeyo noqonaysa wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka iyo weliba arrimo nabadgelyo xumo oo ka soo cusboonaday deegaanada buuraleyda shidan ee waqooyiga ceyrigaabo gobolkeena waa ogtihiin waxay nala haray wuxuu ahaa nabadgelyo darro labada cusheen halkan joogay shalay maantaan joogay nabadgelyada gobolka way wanaagsan tahay nabadgelyadii xagga hoose ka soo bilaabanto ceelafu insha allah meel wanaagsan bay maraysaa xabad joojinta way heergashay dadku way isdhex galay ilaahay caqliga wuu inoo soo celiyaad moodaa iyana si wanaagsan ayay u soo gabagaboobaysaa insha allah xukuumad ahaan wixii naga soo aadana diyaar baanu inaanu kala qabanno mar haddii labadii qoys karteen iyagu inay arrinkooda salka ka soo bilaabaan oo iyaga arrintu khusaysa iyagu dhammaystaan xagga buurahaasi laakiin waxaa laga soo sheegayey odayadii aanu diray way joogaan 4 bay imika u hoydeen meesha goobta wax ka dhaceen wax damana makaan dhicin xabad joojin rasmi la qaatay welise laakiin kulankii aanu ay ku ballameen suuma iman insha allah inaan dhaqsa isugu yimaado baanu filaynaa arrintoodana baanu halkan ku golo marka dambe ama xaggaaba loogu tago iyana meel wanaagsan bay maraysaa arrin reereysan may ahayn accident ciidan dahab isku duleyn bay ahayd dahab bay isku duleyn kolle way ka yar magac wanaagsan tahay sidii hore waa arrin iska soo dhammaanaysa wax weyn maaha nabadgelyada guud uun inaan wada ilaashanno ayaynu u baahan nahay idinku saxaafad ahaan dhibaato qulaa gobolka ku haysa dhibaatadiinu waxay kolba oda yaroo iska aan waxaana tarayno gidaar ka hadlayo dadka dhagahuun ku xumaynaya ayaa soo wareysataa idinna waxaa idinkula talinayaa waa inaan ka tanaanusaaso baloodaygan waxaanu sheegay horta inaga hubsataan ugu dambeyntiina barasaabka gobolka sanaag isoo hadalkiisa sii wato wuxuu ka hadlay waxaa xilligan uga meel yaalla xukuumaddiisa jabhada korneyl caare ee degan deegaanka buuraleyda waqooyiga ceyrigaabo arrintaa caare labaa loo qaybiyey saamaxaadda ciidanka waa tii la saamaxay tiisiina odayaal gaara loo xil saaray odayaashiina way inoo imanayaan inagu fogaan mayse arrintiisa insha allah isagana way naga dhammaanaysaa mar uu ka jawaabayay su-aal saxaafaddu ka weydiisay barasaabka waxaa xukuumadda ka hortaageen inay tagaan deegaanka shaqaaqada beeluhu ka jirto ee buuraleyda shidanna wuxuu ku jawaabay sidan way gaadhay dowladda adilan dowladdu ma gaadhay iyada odayaasha ugu horreysay odayaashiina way ugu tageen meesha gaadhigii tuulada yarade ay nimanku weerareen laga soo kaxaysayna ciidanka badda gacanta ku hayaan marka hadday dowladdu ma gaadhin ma odhan karo waa cabdullaahi xuseen darwiish somali cable tv magaalada ceyrigaabo